magaalada Hargeysa waxaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay wasiirka dawladda amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muusa diiriye barasaabka gobolka maroodi jeex abdullahi jibriil gaaxnuug bulaale iyo xogayaha dawladda hoose cali xasan cawaale waxaanay mas'uuliyiintani ka hadleen sababta sanadkani khafiifisay xuska 18 May oo hore si ballaaran loo xusi jiray waxay mas'uuliyiintaasi sheegeen in arrintaasi la xiriirta abaarta baahsan ee ku dhufatay qaar ka mid ah gobollada dalka waxaanay fariimo la xiriiray xuska 18 May u kala direen gobollada dalka dabaaldegii aynu u dabaaldegi jiray 18 May iyo 26 June waxaynu u beddelay oo aynu sanadkan ugu magac daray inaynu dadkeena abaaraysan daryeelno in aynu ka hortagno tan oo kale inay dib noogu dhacdo aynu ku dadaalo sidii aynu u samayn lahayn ugu samayn lahayn dadka waxqabad day dhaawam tahay day barkada tahay haddii yani aynu uga hortagi lahayn dhibaatooyinka inagu iman kara sidaa daraaddeed waxaan farayaa dhammaanba ammaan leeyahay dadweynaha reer Soomaaliland waa u dabaaldegaysaan may sidiiniba ugu dabaaldegaysaan waxaa ugu dabaaldegaysaan muuqaalkiina ku dabaaldegaysaan dhirbeerista guryihiina horteeda ku dabaaldegaysaan fantasiyo iyo muxuu ahaay dhooltus iyo walaaltinimo iyo muxuu isboogaadin baa ku dabaaldegaysaan dhammaanba barasaabada gobollada meeyarada iyo maamulada dalka ka jira oo dhan Soomaaliland waxaanu furaynaa in ay qurxiyaan magaalooyinka inay shawaaricda qurxiyaan inay calamada Soomaaliland oo ballaadhan oo dhaadheer oo muxuu aha kuwaynu awalba samayn jiray ay sameeyaan ay ku xidhaan muxuu aha xafiisyadooda iyo istiriidada iyo shaarciyada dabaaldegii iyo damaashaadkii iyo maalintaasina ay sideedii tahay ciddii dabaaldegaysa looma diidana balse waxa weeyaan dhaqaalaa la ururinayaa oo goob kasta oo la isugu yimaado iyo goob kasta iyo guri tu guri la ururin doona insha Allah ma aha si kale waxa weeyaan sidaasaa ay xukuumaddu go'aan ku qaadatay madaxdii qaranku saasay go'aan ku qaadatay ma kala laha xisbi iyo maxaan ku jiraahday mucaarid iyo muxaafid ma kala laha waa hawl qaran weeyaan waxa kaliya heli wax laga bedelay maadaama ay abaar daba dheeray dalkeena ka dhacday ilaa imkan ay ka sii jirto in halkii ciidamadu ka mari jireen ee bulshooyinkii rayidkii ka mari jireen dabaaldegga waddada la mari jiray uu laga reebo halkaa farriis loo beddelo dhaqaale ururin aynu ugu tabarucayna dadkeena loo beddelo Patrick Kosar Maxamuud Telefishanka Star Hargeysa.